aqoon koror sii dhiirigelin ah oo ku saabsan lacagaha amaahaha ee microfinance-ka oo ay hormuud ka tahay xogay dowladeedka istaagarsii qaran mar wasaare yuusuf qiyaad oo la kaashatay bankiga islaamiga ee horumarka ayaa shalay ka dhacay guriga ummadda khabiir ka socda bankiga islaamiga oo ku takhasusay isagu qaybaha microfinance-ka ayaa ku booriyey dadkii ka faa'iidaystay lacagaha amaaha inay qabaqin oo ay dib u qaataan amaah kale oo aan wax macaasha ula soconin aqoon kororsigaasi ayaa looga gol lahaa in lagu dhiirigeliyo bulshada gaar ahaan haweenka hooyada xaasleyda in ay lacagtii ay qaadatay ay maal gashato dhinaca ganacsiga ee shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe si ay saboolnimada uga bixi lahayd xogay dowladeedka istaagarsiga qaran marwo zahra yuusuf qiyaad oo kulankaasi iyadoo hadal ka jeedisay ayaa tiri xukuumadda jabuuti oo hiigsanaysa hindiisaha qaran ee horumarka bulshada ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelow dhaqaajiyey 2007 ayaa dadaallo xoogan ugu jirtaa ka hordega saboolnimada duurka amaaha lacagtii microfinance-ka ayaa iyadu ka jawaabaysa baahida qoysas fara badan oo tagtoodu ay hoosayso microfinance-ka ayaa isagoo ka mid ah mashruuca ka hordega saboolnimada si aan arrintaasi haddaba aanu guud uga gaari lahayn waxaanu yeernay khabiir isagoo ku takhasusay microfinance-ka si uu u caawin lahaa cutubyada maalgelinta iyo sidii loo horumarin lahaa intaba